salaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalaha qiimaha sharafta iyo maamuuska mudanaad baan iniin salaannay wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhawaadaa kanaalkeennan caafimaadka ee dhagtarka caafimaadka qoyska iyo kilibkan ooaynu maanta ku eegi doonno saddex aad ku ilaalinayso iftiinka iyo nashaadka iyo quruxda maqaarkaaga waa dahaarhka ama diirka sare ee jidhkeenna maqaarka saddexaad quruxdiisa iyo iftiinkiisa iyo ia nuurkiisa aad ku ilaalinayso oo aad ahaanayso qof wirwidhaya oo dhalaanaya oo bulshada ka soocan baynu doonaynaa inaynu eegno haddii ilaahay ka dhigo qodobka koowaad waa wuduu ama abolotian waa weysaysashada Ad, agarib, o, waa laga yaabaa inaad arrintani ay qariib qofka ku noqoto oo uu yidhaahdo maalin kasta waa weysaystaa sidee bay uga qayb qaadanaysaa muuqaalkaygu inuu qurux badnaado jidhkaygu inuu dhalaalo haddaba arrintani waa arrin runtii aada u cajiiba si santifiga marka loo eego ablowshinka ama weysada five times aa samayso maalin kasta shan waqti oo ay ugu sii culus tahay ta salaada hore salaada subax aada weyso qaadato aada lugahaaga iyo gamcahaaga iyo wejigaaga aad maydho arrintaasi waxa ay ka qayb qaadataa dhammaan goobaha ay gaadhaan biyaha waysadu inay dhalaalaan xagga sentifikali markaynuu eegno waxa ku dhaca waxa loo yaqaana riginus riginus macnaheedu waxa weeyaan waxa daata maqaarkaas biyaha lagu badiyey wuxuu sameeyaa inuu gasyari ka goco gaskaa kacaya waxaa lagu beddelaa inay sameeyaan sels cusub iyo tiishii cusub in la sameeyo taasoo ka qayb qaadata qofku inuu nuuro maqaarkiisa sare haddii keliya waxaa ku filan inuu qaato wax yar oo markaa dufana noocu doona ha ahaado inuu maqaarkiisa mariyo oo ku dhaashto arrintaasi waxay keenaysaa in muuqaalka qofkaasu ahaado gaar ahaan midabkiisu midab aada u dhalaalaya oo widhwidhaya yacnihii midabkii meesha kama degayo oo ma suulaayo ee waxaa imanaysa inuu ahaado midab yani si midab, e inu minab, midab le ifaya oo nuuraya oouu ka baxayo markaas widhwidh farabadan waana wax waana calaamad cad oo weysadu dhinaca diinta marka laga eego maalinta dambe ama qiyaamaha lagu garanayo goobaha weysada la mariyaa inay hillaacayaan oo ay widhwidhayaan oo ay tay baadisooc iyo sumad lagu yaqaana dadka tukada am markaa cibaadaysa qodobka labaad waa cunista banaanaha amase banaanayitin muuska xilliyo hore ayaynu taabanay faa-iidada uu leeyahay ee combalagska ee miisaanka iyo culayska badan leh haddaba cunita bannaanaha ayaa waxaad ka heshaa saddex kambowno aada u muhiima waxa uu qani ku yahay faytaminka leah faytamin c oo jirkeenna u dara una fiican maqaarka oo bigmanti u sameeya oo nuuriya oo insuliinta ka qayb qaatcafw ka qayb qaata milaliinta jidhka waxaa sí, kale oo u ka qayb qaataa dhinaca lafaha iyo dhinaca nudayaasha jidhka ee dhintay inuu inoo soo celiyo oo inoo dub ay usoo noqdaan ama kuwa dhaawacmay ay inoo hagaagaan oo inoo ribbeergaray waxaa kale oo uu caan ku yahay cunista aad ka helaysa banaanaha ama muuska maganays oo ka qayb qaadata iyaduna inoona fiican una wanaagsan maqaarkeen oo ka qayb qaadata inay inoo samaysanto galegajiinta jidhku oo ka qeyb qaadata inay inoo soo dayso amiina isid amina isid aasoo iyaduna waxay kasii qayb qaadataa inay inoo abuurto ama ay noo samayso beauty of iskin maqaarku inuu inoo qurxaysto oo nudayaasha maqaarku ay ahaadaan kuwo ifaya oo dhalaalaya sidoo kale wuun hiilin waxa layidhaahda ayay noo samaysaa nabraha yaryar ee maqaarkeena ka soo baxa inay bogsadaan oo ay bogsanimo ay noo sameeyaan oo ay noo qaadaan sidaa laajigeed haddii aad weliba salaada hore cunto oo ugu yaraan laba xabba ad cunto maqaarkaagu sii nayjira oo dabeeciya ayuu isku badali doonaa haddii ilaahay ka dhigo arrintaasu inaad dugteeda aynu u yeelanno oo aadaan dharlayngaraysatay ayaa kuwo muhiima xusuusnow weysada iyo ablowshinku si dabeeciya ayay u nadiifiyaan oo u qurxiyaan maqaarka oo aada u wifdiintaa banaanaha cunitaankiisana si santifiga ayaaad ugu heshaa dheeftaas iyo faa-iidooyinkaas qodobka saddexaad waa diirka banaanaha ama muuska cafwan mowska diirka bannaanaha oo aad soo qaadata ayaad qaafkaod waxaad u isticmaali doontaa si saxa iyo brosiicarkan inaad u mariso waa marka aad doonayso inaad hesho bositive risalti fiican oo aada runtii isbedelkaagu taam noqdo culays badan iskelin maysid bannaanaha nooca dabeeciga ayaa soo iibsanaysaa marka uu si fiican u bislaado ayaa haragiisa ama diirkiisa habeenkii markaad sii seexanayso goobta maqaarka aada ugu tala gashay inay kuu hagaagsanaato ama ay kuu nuurto aad ku xoqaysaa qeybta hoose ayaad isticmaalaysaa qaybta sare isticmaali maysin marka si fiican uugu xoqdo in yar marka uu kaa qalalo waad ku seexanaysaa habeenkii oo dhan wuu kuu saarnaaniyo subixii baad ka maydhanaysa wiga ama wejiha magacan ama lug waxay doonto ha aato meeshaad mariso kadib waxaad eegaysaa natiijada iyo farqiga kugu dhexeeya habeennimadii aad marisay iyo subaxaad ka maydhanayso minadiinta jidkaaga iyo bigmantiga uu sameeyey iyo nuurka ka baxaya iyo qaabka uu isku beddelay baad eegaysaa haddii ilaahay ka dhigo saddexdaa dariiqo waa saddexda dariiqo ee xilli kasta iyo wakhti kasta aad dee waysadu waa arrin kugu waajiba labadan kalena waa labaad heli karto oo dabeeciyahoo eeriyadaada iyo goobtaada yaalla geliya waxaa shardiya inunu si fiican u bislaaday hadi haddaad cunayso inuu ka dabeecigaa yahay inuu sayf yahay subaxii inaad qaadato haddii ilaahay ka dhigo cunitaankiisa intaasaa kuu muhiima xagga diirkana inuu diirku si fiican kaaga bislaaday qaybtiisa hoose aad isticmaasho habeenkii aad ku seexato subixiina aada ka maydho inta badan markay dhalacada ama cadceeddu ay soo jeeda haddaad isticmaasho ri salti fiican oo aada u deg dega heli maysid intaas ayaynu ku soo uruurinaynaa ama kaga tegaynaa kilibkeennii ku saabsanaa faa-iidada aadka u ballaadhan ee laga helo maqaadkuna ka qayb qaataa waysada iyo muuska iyo diirka muuska inaad taasaynu idinku dhaafaynaa lasii wadaago oo u sii sheer garaeya bulshada kale aynu iyagana jecel lahaa inay ganaalkeedan qeyb ka noqdaan idinkana mar labaad baynu i rajeynaynaa nolol wanaagsan caafimaad taama iyo mustaqbal ifayee wsalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu